asxaabta ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan baan ku soo dhawaada habeenka iyo kamal daariga waxyaabaha ugu weynaa ee kamal daarigan soo aruurinayo oo naygii doonaayo suuqii waa dafdaf waryaahe xaalku waa yaabe liverpool waryaahaysa laisaga celin karayaa ilaahay amarkii tottenham guuldarooyin baa ku soconaya adaamu waa degay falovich waa degay iyo kuu kale soo qaada doonaa saaxiibayaal subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray sheerta iyo laagtan isku dirkana saxadka ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaaray soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya ascunicom macmiil haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka turkiga weliba qiimo macquula ku sarow shirkadda ascunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka turkiga booqo xarumaha shirkadda ee muqdisho hargeysa garowe gaalkacyo baladweyn jawhar baydhabo iyo istanbuul kala xiriir nambaradu shaashadda kaaga muuqda ama booqo websaitka www ascunicom ka dhigo ascunicom wehelkaaga turkiga warrimayahu suuqii baa habeenka dafdaf ahoo wararkan haddaad maqasho way isbedeli karaan wararkan kuu sheegi doona oo kale kii mataqaana warkiisu wax ka soo bixi karan baan ku xaqiijinayaayo haddaba warka ugu horeeya aan sheegi doono waa diyas ninkan haddaad maqasho liverpool u wareegay habeensan wax walba way soo dhammaadeen ninkan waa liverpoolobayaa liverpool nin weyn baad hesheen waana waasheen maalinta la iska imaadeen hor leb ninkii ka dafaribtaanba marka haddaad intaan warkan duubayo hadduu warkii isgidiyo oo meeshaan ka dhahay waa dhow yahay waa dhow yahay haddaad maqasho waa rasmi habeensan yahay suuqa sida ayaa haydhiin hadhow war adugu nin wareegaba ka hadlayaa waa dhow yahay markaan hadlayo waa dhow yahay walaalkaygiiyow laakiin markaan duba hadduu rasmi warku noqdo haddaan ku afeefanaya ninkaa waa la qaatay haddaba ninka waa kee waa louis diyas maxamedo ninkan ka war ilaahayu haddaan kan ciyaamadiisa haysa karaa seven liverpool maynaysa maxamedow ani bis waa liverpool waxba kama qaban karin haddaan jota iyo mani iyo saalax iyo ragga wax laga qaban karin boba farminho oo kan ku sii darsadeena walla liverpool waxba laga qaban karayo walle liverpool baan idin leeyahay waxay tabcayaan kooxdan yaaqay waxay ka tahay hodan weerarka yaaqay waxaan wax lagama qaban kara yaaqay waxay istacabayaan weriyahano waqti dheere banooni ku maamulayaan iminku waxaa la sheegay liverpool inay liverpool ay aad ugu dhowdahay la wareegidda ninka garabka ugu ciyaara weerarka waa garab weerar laba nin sadex waa la rafinaa jawaan gool waa lagu dhalinayaa waa ninka lagu magacaabo louis diyas bay hadda qarka u saaray meel uleh runtii ninkan waa nin maajiga oo saaxira waxaan hadda warku sheegayna xataa tijaabada caafimaad inuu ku mari doono america inuu ku mari doono baa la tilmaamayaayo halka uu joogo yacni halkaa buu israeb kooka adduunka u joogaaye halkaa buu xataa tijaabada caafimaad ku maraya baa lagu leeyahay ninka warkiis waa dhow yahy maxamedow maxaaba tijaabi waxba sheegoysa hadda lebna soo sheegtay ha ninka waa dhow yahay baadi waa sababta aan ku leyay ninka waa dhow yahay ninka warkiisu waa gabagabo waa nin shaylatan sana jira dhaliyay 41 gool 105 ciyaar uu ciyaaray boorto 7 gool ayuu xataa dhaliyay 31 ciyaar uu ciyaaray colombiya anfeld buu kusoo wajahayahay mar buu ku yar ceebaystay muu marada ka riday ninkii muxuu ahaa fred oo hadda cadowgiisa maynood u ciyaaro ina isagu liverpool buu noqonayaayo iyadoo khubarada reer portugal ay leeyihiin waxay leeyihiin waxay u muuqataa si serious ah in ciyaaryahanka ugu fiicnaa horyaalka portugiis ya premier league uu halkaa ka baxayo ya portugiis leagu waa portugiis horyaalkooda ninkii ugu fiicnaa ayaa la qaadanayaa buu leeyay ninkaka ninka kan xilli ciyaareedkan waa ninka dhaliyay 14 gool 63 shuu tuuray waa nin innabaanu caadi ahayn waa ninka hadda ay liverpool qarka u saaran tahay oo lagu garaacayo tottenham oo ninkan islaha waa qaadan karayn jamaahiirtuna waxay bilaabeen inay qaylo dheer qayliyaan markay jamaahiirta liverpool aad bay u qaleeriyeen waxay leeyihiin diyas jota salax waryaaheyaa horyaalka naga celin kara bay leeyihin oo liverpool waxay arkayeen taageerayaashooda in raggan ninka hadda kooxda lagu soo daranay ka dhigan tahay liverpool inta kale xilli ciyaareedkan uu tartami doonaan ku guleysiga premier leaga bay arkayaan rutiyo dani livine jamaahiirtii kooxda sboris ba aad iyo aad ugu carooday taageerayaashu waxay leeyihiin markii ugu dambeysay louis aan la wareegnay yah xil dhammaadka january liverpool xaalkeeda okay buu ahaa buu leeyahay taageere baa dhahay yacni louis suarez buu hadda koor ahaaye mid kalena wuxuu leeyahay jota salax iyo diyas waa wax kale buu leeyahay mid kalena wuxuu leeyahay haddii louis diyas uu liverpool hadda ku biiro taas waxay ka dhigan tahay runtii tartamayaal cadcad baan nahay waxaan rajaynaynaa in villa ay maalinta ugu dambeysa garaacdo man city koobkan haddii dahayna nalagu sii baan rajaynayna wiil yacni marba hadduu diyas yimaado waxay liverpool ka dhigan tahay ninkii hadda kahor yimaada jawaan lagu farinaa ninkii kahor yimaada jawaan lagu farinaa war adi goolka celi maane oo goolka celi saalax oo jota goolka celi oo louis diyas goolka celi oo farminho goolka celi cidna kama celin kartid marka waxay leeyihin jamaahiirtu horyaalkii baanu aragnaa midda kale louis taageerayaashu sports aad buu caroodeen midda wuxuu leeyahay war dani levy balfiria mani uu naga fakiyey marshall buu naga fakiyey bruno buu naga fakiyey rubin dias buu naga fakiyey louis dias iminka naga fakinayaa kuwaasoo kale aaday united city iyo mataqaana liverpool buu leeyahay taageeraha kan yah mid kalena wuxuu leeyahay waxaan luminaynaa diyas baan luminaynaa oo ninkii labaad aan luminayn ah kadib adama traore marka annaga tayadeen haddaan nahay tottenham haddaan iskana u leeyahay nathan redmond iyo kuwaasaa kabteen ah kuwaaslan la wareegi karnaa camal uu kala jeedaayo rag weyn kuma tartami karno ma rumaysan karna buu leeyahay taageeraha kanna adaame walaadiyas in xaggeeda yacni laga xoogayo taana waa tay sports aad baa lagu kacsan yahay
marka oo waa ka Luis Diaz. Luis Diaz oo wiil ku soo barbaaray dhibaatada baahi faqri ku soo barbaaray waa nin Colombiana wuxuu aad u taageero ugu yahay ama uu ku dayday Ronaldinho waana markuu garab kaaga yimaado inuu ku waalayo wareen in xoog badan oo aadan dhinacna yaani u celin kareen wiil kan xataa waayihiisii bilowga markuu ku soo koray Colombia waa isagu ku dhashay eeriyooyinka wuxuu ku dhashay ee Colombia inuu garab badan soo siin oo yaani in ka warhay in badan yaani laf ka falcelin dhibaatooyinka haysta ee inuu garab siin taageerada dadka halka jooga waliba dadka ugu nutritionka xun baa halkaas lagu tilmaamay waana sababta ninkan berigiisi ugu horeeyay uu xataa banooniga u ciyaari karin inuu ahaa mid jab yaro Cusmaan Qabaar buu ahaa oo xataa banooniga uu nin wax ka keeni karin mid tabar yar buu ahaa hadda laakiin hadda dhinac kaaga yimaado wuu ku saarsanayaa gabi ahaanba saas waxay ka dhigantaa Liverpool inay iibinayso Minamino iyo Origi isla intaan u kalibsigu ciyaarta ku xirmin oo yaa u baahan Origi iyo Minamino yaa u baahan Luis Diaz baa soo socda nin wax kala soo socdo taas waa taa marka labadan waa la iibinayaa baa leeyahay marka arinka Luis Diaz tijaabada caafimaad isla saacadaha goor dhow ee caawa ayuu marayaa oo waqtiyada soo aadamu tijaabadu marayaayo oo intuu Colombia xulkiisa la joogay tijaabada halka ku mari doona marka taas waa taayo habeensanina haddii ninka kan uu halka maro waa wareega haddii lagu yiraahdo habeensan Luis Diaz xagga uu qarku u saaran yahay waliba dhaqaatiirta Liverpool ba halka ku sii jeeda leeyahay si ninka halka tijaabada caafimaad ugu marsiyaano waa ka mid kale ugu miisan u ciyaaro waxa ka mid ah ninkii Vlahovic ahaana haddii ninkan warkiis dad maqasho habeensan Turin buu jooga tijaabadu maraya saacadahan oo kale waa lagu dhawaaqaya walaalkiyagu waa ninka Mr. Sugar maanta dhan micna iyo Diaz lama fadhi kara micna adoo sugeysa waqti uu kugu dheeraan kara waxaan waa heshiis moogtahay marka laakiin waxaan kuu sheegay saaxiib haddii aad maqasho Vlahovic waa wareegay habeensan Vlahovic tijaabadu maraya waa ka maanta markuu tagay Juventus weeyaan tijaabadii uu dhameysanayay marka aniga haygu waalin ninkaas Mr. Sugar aniga iyo haddan waa sugan raado waxa laga yaabaa in 4 saac kale iska soo baaqdo warkii aan meesha noogu baaqay laakiin haddaad maqashin kan waa wareega habeensan warwaaba nin Juventus dhex joogo marka kan tijaabadii uu marayaayo waa mid waraga ugu goolasha badan seeri ah xilli ciyaareedkan weeyaan waliba ninka kan ninku ku daydaa Cristiano Ronaldo isla mid Ibrahimovic laba kutub dhexde ayuu qoraalkan soo galiyay Duzan oo uu leeyahay Cristiano Ronaldo waa kan ugu fiican goodkiisu waa iminkuna waxa la filayaa xataa lambarka 7 oo in lagu wareejiyo waa ka kaas waa xagga uu marayaysnaa habeensan adama tarar weeyaan ninka kan iminku isna wuxuu gaaray Barcelona wajida waa ka dagay 30 milyan Barcelona ku qaadanayaan oo ama bay ku qaadanayaan haduu anfacana 30 milyan bay ninka ku iibsan kariyaan hadhow marka waa ka isna ka dagay magaalada Barcelona Ousmane Dembélé waxa ka dhigtay kooxdu ka baxaya marka adamana Barca uu ku jooga aniga hay wareerin haddii aad aragto cusikiyo tijaabo maray iyo waxaas haddii aad aragto habeensan adami waa ka dagay magaalada Barcelona tijaabada caafimaad u maray kooxda Barcelona tan waxay madax xanuun u tahay ninka lagu magacaabo tababaraha Sports ee Conte maxay wuxuu saacadii ugu dambeeyay lumiyay Luis Diaz iyo Adama Traore Barca ayuu aaday kana Luis Diaz Liverpool buu xaqiiqdu qabanayaa marka Antonio iyo Adli waa isku dhacayaan ninkii Levy ahaayo inay meesha kala tagaan baba la filayaa mid kale hadaan aadno isla Barcelona Atletico Madrid warkeedu kama laabanayso waxay ciyaartoodu ku deynaysaa lacagaha ay ku rabaan oo ah 30 milyan 30 milyan mana yareeyaan baa leeyo marka Morata iyo Barca xaaladoodu way sii adkaanaysaa Atletico waxay leedahay lacagta baan ku doonina in ka yar kuma fasaxin bay ciyaartoodu leeyeen hadda waxay war qaraxda leeyeen Barcelona si automatic ah bay u badantahay in isdiibtay oo ku aadan in Morata la wareegi karin sababtu waxay tahay Dembélé ar Dembélé ku dhib badnaa ma ku ciyaaray shalbab shari uu ridii Barca ka soo galay yani markuu Barca iimaaday iyo Barca u yimaaday isagoo Cusmaan ah oo yani caata miirana way yimaaday muxuu qabtay tababar ka soo daahi jiray isbitaalkan waa jiifi jiray ka hore waqtigiis Barca wuxuu ku raasna qana tababarkan waa ka soo daahi jiray isbitaalkan waa dhex jiifi saas waa dhaawacna saas oo itay haddana waa ku dhibayaa hadda wuxuu leeyahay waa baxaya Barca marka baxday ka karlaadahay warriinigu wuxuu jeeka war iska bax walaal karlaayay heejis xina walaal karlaayay taas Barca dibkeedu wayan sababtoo Barca isugu dhiibi karto yani inayna qaadan karin Morata loo amin waxay tahay Barcelona ciyaariyahan ma la wareegi karto inkastoo Barca ay wadahadal la bilowday Morata Juventus iyo Atletico wadahadal ay kula jiraan laakiin Barcelona ciyaartu lama siixan karaan waxaanay Barca ciyaartu la siixan karin hadii Dembélé uu ma taqaanaa yani mushaar yani heshiis siixi waayo heshiiskiisa mushaaraadkiisa dhimi waayo Barca ciyaartu ma la wareegi karto mana diiwaan gelin karto ama ciyaariyahanka uusan kooxda ka bixin Barca ciyaariyan ma la wareegi karaan halkii waxay tahay waa inuu Ousmane Dembélé kooxda ka baxaa marka ciyaartu walaal wareegi kara wayna diiwaan gashan karaan Barcelona ama waa inuu heshiis cusboonaysiiyaa mushaaraadkan dhiba taasna waxay keenaysaa Barca inuu heshiiska yacni ninka kan ay Barca heshiiska kale ay hirgeliyaan laakiin haddaan Cusmaan Dembélé aqbalin in mushaaraadkiisa dhimo sidoo kale uu diidin uu kooxda ka baxo taas Barcelona problem weyn bay ku tahayo marka waa sababta loo leeyahay Barcelona waxay u badan tahay in iska dhiibtay arrinka ciyaartooda kan runtiyo waa kaayo marka
xaaladu baa si arsi ugu xun tahay marka warka ugu dambeeyay waxay leeyeen hadda Barca iyo Juventus waxay wada dagaalamayaan Aubameyang inkastoo Juventus ay qaadanayso Vlahovic Barca way kala cadahay marka Morata Barca isku yidhi waxaad ku dareemaysa Barca aad ugu dambeeyay waxay warka soo qaaday Aubameyang oo ay doonayeen inay xil ciyaareedka ma ku qaataan iyaga iyo Juventus ayaa tartamaya Barca Barca waxa ku fiican tahay fursad fiican bay haystaan kan ilaa isniinta kula wareegi karaan maxay yelee suuqa kubada cagta Spain wuxuu xirmayaa xilli lamida xilliga UK Ingiriiska ayuu xirmayaa labada saqda dhexe laakiin suuqa Italy wuxuu xirmayaa afar saac ka hor xilliga uu xirmayaa iyo wuxuu xirmayaa saacadu marka ay tahay isniinta 10 kabin buu xirmayaa halka suuqyada Ingiriiska iyo Spain inuu xirmayaan saacadu marka ay tahay labada saqda dhexe marka Barca isku deysay inta uu kaliibsu ciyaarto uu xirmin in ninka ay afduubtaan isku deeyaan maadaama Morata xaaladiisa ay aad u adkaatay hata murad qulis waxa la leeyahay Tottenham in Newcastle ba ayna doonayeen inay afduubtaan oo ay la wareegaan wariyahanka kan ee weyn marka xilli 72 saac loo qabtay 72 saac ay ma taqaana ugu harsan tahay Barca inuu saga baxo ninkan Ousmane Dembélé isagana Barca diraan bay doonayaan Chelsea meel kale ayaa la filay inuu aadi karo ina Maldinina waxa la filayaa inuu ma taqaana ku biiro Serbia kooxda ka dhisan Espel inta kale xilli ciyaareedkan waa wiilki Maldini xilli ciyaareedka Milan 18 ciyaar uu ciyaar hal gool buu dhaliyo marka maadaama boos badan Milan ku haysan ninka ay Serbia uu aadaya Juventusna waxay doorbidaysaa baa leeyahay intuu ku biiri lahaa ciyaartoga John Kolovski AC Milan Kolovski inuu ku biiro bay ka jecelan lahaayeen Swedish yaguga kooxda Arsenal marraba in Milan soo hubayaa ma doonayaan baa leeyahay halka kaysi uu diiday ku biirida Tottenham wuxuuna ka doorbiday inta kale xil ciyaareedka Milan uu joogo kadibna uu ku biiro midkood Juventus iyo Inter Milan laga yaabo xataa saaxiibkiisa Hakan oo kale inuu isku koox noqdaan baa laga yaabayo isna Inter miray marka wuxuu ka doorbidayaa baa leeyahay inuu dhanka aado ilaa iyo kuwan ma taqaan xaqooda uu mari lahaa Tottenham aadi lahaa mid kale madaxweynaha yani tobarahan raadey xulka Mareykanka ayaa isagana waxay warku sheegayaan ninka lagu magacaabo Greg Belhelter ayaa isna xaqiijiyay Arsenal inay la wareegtay ciyaaryahanka goolhayaha waa Mati Turner oo xilli ciyaareedka markuu dhamaado uu halka isna qaban doono 27 jir weeyaan taasoo ka dhigan doonto xagga dambe inuu kooxda ka bixi doono marka tobaruhu Mareykanka wuxuu sheegay in goolhayaha Mareykanka uu xagga dambe ku biiriyay kooxda Arsenal mid kale Ole Gunnar Solskjaer isna wuxuu ku soo laabtay markii ugu horeysay magaalada Manchester laba bil uu ka hor oo la casilay wuxuu daawanayay gabadhii iskuulaha sanad jirta ah ee Karna oo yaani kooxda Man United ee gabdhaha ay la tuu sanad jirka ka yar buu daawanayay xilli ay 5 gool ay ku badisay Man United iyadoo ay gool dhalisay oo marka aabeed ciyaarta wax ka daawanayo marka waa kaayo still waxa suuq la filayaa 10 ciyaarahan lagu qaadan doono intaanu kala iibsigu ciyaarta ugu xirmin Morata ama Barca uu aadi kara ama koox kale Tottenham Dembélé uu ka baxayaa kooxda Chelsea biishi meela uu qaban karaa Aubameyang Al Duhail aan ay dhahay Al Hilal ama Barca ama Juventus Gamares baro ugu min kaasan uu qaban karaa Van de Beek isagana Crystal Palace uu qaban karaa Luis Diaz Liverpool Alvarez Man City uu qaban karaa Adama Traore Barca uu qaban karaa xaqiiqda Brian Gill Sociedad Diego Costa isna wuxuu qaban karaa weeye kooxda kubada cagta Torreyatan is xaqiiqdu qaban karaa baa leeyahay taana waa taayo xilli Bentancor Juventus dalabkii ugu dambeeyay ee ka yimid Aston Villa soo diiday laakiin wali Aston Villa way doonaysaa ciyaartu inay qaadato saaxiibyaal nabadgelyo waa warar degdeg wixii soo kordha qaabaan ka sininaayo wararka qaarad maqashan hadda isbedelan habaysan waa run nabadgelyo.